السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها قالي سديتهين ما انت وحا أنا تسيا لانش باكس يا عيالك يا سمانيا وحاوين coconut water, fruit cups and banana bread and yogurt and chocolate croissant يو محاردها حنسمي burger sandwich دوا كم يوبيهاس ما شاء الله واكا جايز تعالوا شو هن halkana waan tusayaa sariirta aan diyaariyay alaabti cupping-ka iyo maxaan dhahaa waxaan u baahnaa your consent form aan u baahan inaan client-ka weydiiyo xagana waa certificate-gay waan tusay maalin baan malaynayaa so waka halkana xaafaday markaan ku soo noqday qolkii oo nadiif aan u soo noqday odagii ciyaalkii waxay dhaheen aqalka nadiifa yaan hooyo u diyaarinaynaa markaas dewaaka maasha allah sidaad u arkaysiin I felt so great and waka sometimes surprise-ka hooyayaasha ma aragtay happy bay noqdaan aqalkii nadiif markay imaadeyno oo at least laga fikiray. Soo waa kaas.